idinka gabdhaku qurux badan baa tihiin, waa is wada qurxisheen, dharkaa iska soo dhigateen. ninkan haddii uu idin firfiiriyo tooshkii waa ka damaya. halkaas markaasaa dhiiggii annagu isgadaal baan ku tukanay, ilmay reer baan ahayn, dhiiggiisii baana soo gaaray faafa. wadaad kaleo haddaba ilaa hadda joogana, sheekh joogana oo xerta ka mid ahaana, salaatu lcishaa baan ku jirnay, weliba maana iloobin meeshuu aabba uu akhrinaya, sheekh alwaalid ida samaa unshaqad buu akhrinay. markuu maraya wamaa man uutiya kitaabahu waraa dahri fasawfa yadcuu thuburaa wayaslaa saciiraa. halkaa markuu marayo waqaca calaa qafaahu fi lardi kalkhashaba, wuxuu ka sara joog wuxuu uga dhacay qadaadka dhulka uu ka bilaabmay, sidii loox ama khashab la tuuray oo kale, ama loox ayuu saas u dhacay. halkaas markaasaa dhiiggii annagu isgadaal baan ku tukanay, ilmay reer baan ahayn, dhiiggiisii baana soo gaaray faafa. dabadeedna isagoo dhan baa markaasaa muddo dhan la buuqanayay jirro loo muuqo. ayna hadihi namaadij aaway namaadijaas weyn ikhtafat, iphone baa la tegay, angelaxi baa la tegay. waxaan u malaynayaa waa qabla iphone min maalintii ay cuntadu xumaatay, min ayaam maa fasada aطacaam wadakhala fiiha maa dakhal, lianna berigaas banaan lama aqoonin, dollar lama aqoonin, meel wax looma dhoofi jirin, dadku risqigaas iska cuni jireen. ahlullahi baa lahaa, wallahi inii la atacajab yowman min alayaam, alwaalid raxmat ullah calayh salaada marka laga baxay saa u fiiriyey, markaasuu arkay uu u maleeyey annahum shuwaya fi kafla, salaad baabad ka bax isna wuxuu filayay salaada marka laga baxo in yani aathaaru lkhushuuci tabqa fi linsaan yani, kaasa dhehe wallahi salaada dhexdeedaabanu yaanu ku sahwina xataa fi sala kaanii aan iska yaraa, laakiin waxaad moodaysay inay yaab balla ahayd qof salaada ku jira oo adduunya ka sheekaysanaya inuu jiro. kaana cinduhu shay ariib, arrin lala yaabana ma aha, leanna markuu qofku waqtigiisa uu naftiisa uu la xisaabtamo oo waqtigiisa uu muqadar yahay, wallahi ma kaana cindahum lacab, kaana xayaatuhum jad. beri baan meeshaa belgika nin ku arkay cajiib leh oo maqribi asalkiisu yahay, laakiin dee dadka meesha ku dhashay dhulkuu fiiriya, meel kale ma fiiriyo. marar baan isu raacnayo waan u fiirsadayo, waxaan dhulka ahayn ma fiirinayo. kor wuxuu fiirinayaa keliya markuu laamiga goynayay bas, si aan baabuurta u dardarin, laakiin inta kale hoos buu fiirinaya, korba ma fiirinayo. sheekuu sheegay marka sheeko cajiib leh, sheekadii waxay ahayd waxaan tegay buu yidhi meesha oo xafiiska xafiiska laga qaato warqadda caddaynaysa qofku inuu nin xaas lahayn. xaas buu guursaday, wuxuu rabaa inuu keeno, inuu guursaduu rabaa. marka waxaan leeyihi warqad keen caddaynaysa inaadan naag qabin yacni hadda ka hor, waa jira soo ma qaanuunka halka. marka xafiiskii xafiiska wuxuu yidhi banaanka fura furinka keen waaye. marka wuxuu yidhi warqada marka xafiiska naagaa ka wada shaqaynaya kullu waa naago, waana wada gizaas, wuxuu ka samaysan yahay dhalo, marka wayna arkaan buu yidhi. aniga marka waan soo socday xafiiskii, mid kale la socday oo cabdilkhaaliq leyna. marka wuxuu yidhi waana mid hoos buu fiirinaya, marka naagtii meesha mas-uulka arintiisa waraqaha ka ahayd ayaa la yaabtay, ninkan muxuu ii fiirin leeyahay, way xanaaqday. marka ninkan aniga ninkan muxuu ii fiirin leeyahay, kii kale ku yidhi ay ku tiri leesh ninkan muxuu ii fiirin leeyahay. marka ninkan nin cajiib lu ahaa,
wuxuu ku yihi ninkan wuxuu kuu fiirin leeyahay ma kuu sheegaa yasay tiraa ninkan wuxuu yihi wuu guursanayaa okay bay tiri ish lmushkila ninkan wuxuu yihi wuu guursanayaa wuxuu yihi haddaan tusaale ahaan kuu yihi kuu sheego qofkii haysta buu yihi toosh toosh ma taqaane toosh batariga leh toosh batari luu haystaa maalintii oo qoraxdii jirtay ayuu tooshkii shiday meelaha ku fiirfiiriyey habeenkii markuu yimid tooshkii oo eber ah ayaa u shaqayn waayay leanna batarigiiyaa dhammaaday maxaa ka wadaa bay tiri waxaan ka wadaa idinka gabdha qurux badan baa tihiin waa iswada qurxiseen dharkaa iska soo dhigateen ninkan haddii uu idin firfiiriyo tooshkii waa ka damaay hadduu idin firfiiriyo ninkan inuu guursadu rabaa tooshkiiyaa ka damaay naagtii waxau yiri intay kacday oy istaagtay oy habtay oy tiri yaa ma saasa ha oo saas darteed buusa ii fiirinin ha wallaahi waa arrin wanaagsan bay tiri aada u fiican waana taan la'nahay oo ta ugu muhiimsan ee raggeenna laga leeyahay waxaa tooshku ka wadame marka waxay tiri maanta ninkan waan siin karaa waraaqda laakiin ma raba inaan siiyo shir baan samaynaya ninkan arrintiisa waa in laga sheekeeyo berita ii kaale ninkarkaa kii baa igu yiri wuxuu yihi maalintii dambaa nimid marka maadaama meesha ay wada dhala tahay ninkii oo ila socda aan wada socono ayaa waxaan arag buu yihi xafiiskii oo naagihii shaqaynaya oo dhan intay soo wada kaxaysay leedahay fiiri oo kaa ninkii uu soo socdaa hoos buu fiirinaya kor ma fiirinaya hoos buu fiirinaya waa yimid way la hadlaysaa kor ma fiirinaya abadan wejigeeda ma fiirinaya hoos buu fiirinaya waa la hadlayaa hoos buu fiirinaya marka waxay tihi arrintan yaa idin caawa diinteenna qur-aankeenna saasi saasa caawa wallahi diintiina xaq weeye waa dhab weeye kulligeedna waa inaan islaamka galnaa bay tiri buu yihi marka ma aqaan inay islaamtay iyo in kale laakiin arrintiiba aada cajiib ula noqotay waana sax markaad munkar iyo bakhti iyo qurun iyo wax xun waan daawanayso noloshaadii oo dhan baa daciifaysa oo dhinaca kastaad ka daciifaysa diinan wa dunya marka qadu lbasari muhim jiddan wa ana axwajukum ilayhi aniga idinku xaajo badan wallaahi idinka waxaaban u malaynaya inta iska barateeno meelahan iska joogjoogteeno anagu meelaha markaan ka nimaadno allahu aclam bixaalina ilaahay subxaana wa tacala qada albasarka allaha na siiyo qada albasari maca qiyaami اlleyli tartaqi bijanaxayni ila allah ila الdarajaati اlcula